أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتا يا خيارتا مقليسا إنا داونا ساي إذ الكيم با ميل والبا يا مر والبا جوكتان با وان إذن سلام يا وحان عالكن كسي وضا يا كلمة دي دحد حادين تا هايد ايا كود دحد حادين يي علومة دينا يا أقوان يحن دينا وحان كحوم هاي إن مالنتي آم بلعبي أو حد لغا جوغا لبي يتوان الشقياس دي آن isku dayay inaan maalinta wada dhameeyo laakiin waxaan bilaabay barqadii aroorti min aroorti ilaa iyo habeen barkii ayaan waday ilaa iyo intaas oo dhan marka way igu dhamaan wayday waxaan horay u soo duubay ilaa iyo 9 xirmo 9 duubitaan tani waa duubitaankii marka 10aad oo aan horay marka waxa ay ino joogtay aniga oo la hadlay aqoonyahanada inkastoo la hadalka aqoonyahanada oo marka soo gaartay haddana waxaan sii rajaynayaa inaan halkii ka sii wadwado meelaha dambe ay ku aboontahay sii geliyo inta iga dhimanay taas muhiimka ahayd laakiin inta ka horeysa waxaan marka rabaa in aan sidaan idinku ballamiyey aan idin wado la hadalkii culimada garto أحمله كرنا وحويان مر والبوا لبك ما قصلي سال يجري لكن أنا وح عن ربع إن أي لبك قصلي سو قرت وح عن ربع إن أي لبض يسوي ستك قصلي سو سأم أبد بعد يو كو الله يسكو هايستو كو الله يسكو هايستو أي حردا بريسكا أهان الله يسكو هايستو وتدوينها تدوينها سوماليات أيام مركا سأم أبد بعد يو كو la rabay inay dhaha u noqdaan ee haddana iyaga isku haysta waxaan rajaynayaa in ay dadweynuhu inta ay la fahmaan oo aysan iyagu noqonin kuwa ka soo horjeesta in laga qabto kuwa isku haysta waxaa jirta aqoonyahanada iyo culimada diinka labadoodu oo la isku daray waxaa la yiraahdaa ahlul xalli wal aqd marka lagu sii daro siyaasiyiinta iyo indhargaradka dhaqanka ayaa waxaa la dhahaa ahlul xal wal caqdi buuxa oo isbiirsaday oo markaa wax taraya bulshadu sideedaba qaran ahaan wax uu ku dhaqaaqi karaa marka aan qaran ka dhigno qof aan ka dhigno qaranka oo dhan oo soomaaliyeed qof ka dhigno qarankaasi qofka waxa uu ku socdaa qofku waxa uu ku socdaa waa madax madaxa iyo waxa ku dhex jira maskaxiya ah xabadka oo qalbiga iyo ku dhex jira gacmo iyo lugo iyo calool intaas ayuu qofka muhiimaddiisa inta ugu weyn intaas weeye haddaba daawadayaalow dadka i maqlayo qaranku qaranka soomaaliyeed iyo oo wata aqoonyahanadiisa iyo culimadiisa waxa ay ka dhigan tahay iyada oo qof ahaan loo matalay oo kaleeto waxa uu qofku markaas madaxii waxaan oran karnaa waa siyaasiyiinta siyaasiyiintu waa madaxa iyo maskaxda ay ummaddaasi ay ku soconayso culimaadiinku waa qalbigii oo spirituality waxa la dhaho ruuxaddii ruuxii qofkii ayay dhisayaan qof qalbi dhinsan ma soconayo aqoonyahanadu waa gacmihii wax soo qaban lahaa dadweynuhu waa lugihii lagu soconayay ee shaqaale weynta iyo xoogsatada isugu jiray kuwa isgaarsiinta midiyaha loo yaqaano waa afkii aqoontu sideedaba waa indhihii markaa waxa ay tahay indhihii oo gacmaha leh ayaa wax qabsan kara qof intaa ka dhinsanay markaa waxba ma noqon karo qarankeenna soomaaliyeed meelahaas oo dhan baa waxaa naga galay cudur cudurro badan oo virus ah oo kala gedgedisan ayaa lugihiina kala qalqalloociyey waayo madaxii ayay wax naga galeen markay naga galeen ayaa indhihii iyo gacmihii iswata baa haddana waxaasoo ay ku dhex dhaceen qalbigii isdagaaleen
markaas bay arintan qaraxaas maraysaa waa marka qaraxa loo yaqaano macnaha qarax ahaan sida u dhaco marka ay dhahdo qabtii aan dhahno luuqad ahaan qabtii goormay dhacday aan isku dhahdhahno waa qabtii saasay u dhacday ingiliishka waxaa lagu dhahaa concussion weeye allah naga badbaadiyo marka anigoo halkaa idin kaga sii wadaa dadweyneo waxaan idin sheegayaa hadda xalaqadan ama fadhigan waxaan rabaa in aan ku wajaho culummada marka culummada anoo ku wajahaya ciwaanka xalaqadani marka waxa uu yahay xaggee bay inoo wadaan culummadu culimaadiinku halkee ayay inoo wadaan oo inagu jihaynayaan si aan taa u sharaxo waxaan saldhig ka dhiganayaa ama halkudhigka koowaad ka dhiganayaa hadalka allaha awoodda lehi oo uu yiri qur-aankiisa ku yiri isaga oo kasoo hadlayay yuhuudda iyo kristaanka ayuu waxa uu yiri اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله وحجر إن كانوا كل عدا هو ينكو كتاب كل هاري لوسي اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله وح أي كل تان أن كودي أحبارهم اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله كودي سوفيالكي iyo macnaha culummadoodii oo suufiyaalka ahaa iyo kuwa rabbaaniyiinta ahaa ee rabbigooda u dhowaa ayay waxay ka dhigteen arbaaban min duuni illaahi waxay ka dhigteen rabbiyaalo rabbi ka sukow ilaahay baa sidaas ku eedeeyey qoladaas marka uu xilligaas qur-aanku soo tegayay ee ilaahu sidaa ugu eedeeyey meesha waxaa joogay qaar ka soo galay kuwaas oo soo muslimay markaasay aayaddan markii soo degtay waxay nebi maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee ku yidhaahdeen nebi allow ma aana ahayn kuwa sidaa yeela annaga ma aha annagaa kristaan soo ahayn laakiin noocaa maanan gaarinin markaasuu nebiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee waxa uu ugu jawaabay oo miyaynan ahayn kuwa culummada idiin ihi kuwa wax idin xalaaleeya ood markaa idinna xalaalaysataan waxaa oo wax idin xaaraantimeeya ood waxaa hadisna iska xaaraantimaysaan markaasay dhaheen haa suuyeen waa fatilka cibaadatuhum iyaahu taasi weeyaan oon cibaadada iyaga lagu caabudayay waayo cidda xalaal wax kaaga dhigtay xaaraan wax kaaga dhigtay way ku adoonsatay way ku yaalatay markaa waxa aada u noqotay cabiid waxaad u noqotay cabdan waxaad u noqotay marka mid caabuda halkaabay marayeen kristaanku markii diinta islaamku ay soo degtay laakiin halkiibay kasii socdeen waxa ay sameeyeen in qofku marka uu isaga oo gurigiisa jooga uu dembi yar galo uu durba soo ordo oo uu u yimaado kan baadariga ah uu ku yidhaahdo waxaan rabaa inaad ii dembi dhaafto waxaan galay dembigaas iyo dembigaas markaasuu ka oranayay lacag intaa intaa bixi si aan kuugu dambi dhaafo markaasuu bixinayay markaasaa dadka waxa ay noqdeen qofkii janno rabo warqad loogu qorayay sida ay xaaladdu saa ugu socotay waxay noqotay xaaladda iyada ahayd waayadii dambe markay aada u korodhay oo dadkii islahaadeen oo qof walbaba ay ka maqan tahay sovereignty waxa la dhahosha xorriyaddiisii ay ka dhunsan tahay oo qof kasta qof leeyahay ayay dadkoodii caqliga lahaa oo markaa aqoonyahanada iyo siyaasiyiinta ahaa ay soo kaceen waxay yidhaahdeen waa in naloo kala saaraa diinta iyo dowladnimada halkaa ayay ka timid kala saarka diinta iyo dowladnimadu sidaasay ku timid aan dhan kale ka eegno haddaba xagga waxaan tusaale usoo qaadanay ahlulkitaabkii laakiin dhanka kaleeto qolooyin kaleeto oo iyagana kasii waaweynaa kuwaas oo ka horreeyaa jira oo ka cumri dheeraa aanu soo qaadano hindida oo kaleeto marka aanu soo qaadano hindida sida ay dhaqankooda tahay waxa ay tahay in dadku ay kala qaybsan yihiin oo ugu yaraan shan qaybood ay kala yihiin shan darajona kala leeyihiin shantaa darajo waxa ay kala yihiin waa marka qaybta ugu sarreysa ee madaxa ah waxaa la yidhaahdaa brahma qaybta xabadka ah oo hoos ku siwata waxaa dhahaa fasas qaybta hoose ee jilbaha iyo ah waxaa la dhahaa kashatriya halkaas waa qabiil qabiil bay noqotay iyo koox koox sidaasay u noqotay
dumarku waxay noqdeen kuwaas kuwa kasii hooseeya. Kuwa hoose oo ka shaatiriya la dhaho, kuwa kasii hooseeya ayay dumarkii noqdeen. Halkaas bay iyagana dhaqankooda taa ilaa hadda sidaa ku socotaa, intooda uun ilbaxday mooyaane. Annagu marka aan eegno marka dhaqan ahaanteena xaggee ka joognaa kuwaas iyo kuwaan inaan isla eegno, maanta culummadeenna waxaan maraynaa horay xaggii suufiyaasha markaan u kacno, waxaan shalaydan daawanayay qolo nin Soomaali ah oo iska dhalinyaro ah ayaa meel fadhiya, niman kalena way garab fadhiyaan oo sidii xertiisii u yihiin. Dad baa halkaa ku safan bannaanka ah, dadkaa qofba markuu soo kacayaa. Markay soo kacaan ayay lugihiisa imaanayaan, jilbihiisa ma ahane cagtiisa, suulkiisa ayay ku sujuudayaan. Markay ku sujuudaan oo ay suulka ka dhunkadaan, markaa kadib ayuu ka kacleeya. Caruuraha yararka waa lagu qasbayaa madaxa lagu darkanayaa. Kilibkaas waan hayaa, markii loo baahdo soo bandhigi karaa. Halkaas baan maraynaa xagga suufiyaasha. Xagga kuwii kale oo salafiyada, waxaan maraynaa in qofkan nin baa kacaya waddan kaloo tagayaa, diyaarado sii raacaya, kharash intaas dhan buu galayaa. Markuu meeshaa fadhiisto ayuu dadka waxaa la leeyahay su-aalu ka jawaabayaa oo fatwooyin bixinayaa. Su-aalahaas dadka soo weydiinaya, waxa aad su-aalaha marka aad dhegaysato waxaad dareemaysaa meesha ay joogta maskaxda dadkeenna. Su-aal baa la soo weydiinayaa, waxaa la leeyahay su-aalaha dhan waxay u badan yihiin. Mid oranaya, sheekhow xaaskayga halkaa ma ka taaban karaa, iyo mid oranaysa, sheekhow ninkayga halkan busaa iga taabtay ma kaga furmaa, masisee tahay xaaladaasi, iyo mid oranaya, sheekhow marya dumar ma gadi karaa, mara ganacsadaan ahay waddamo wax ka soo dhoofiya laakiin googarad ma gadi karaa. Halkaa marka ay marayso, qofkaas waa la yeeshay, wixii la rabana loo sheegayo. Taasu ma ahan xaqiiqadii in qofkani uu diin faafinayay run ahaanta markaan u kacno, oo uu dad diin u bayaaninayay. Waayo waxa diinta ah iyaga ooba la garanayo iska sahlanta, oo qof walba aan la rabin in culimaya caamo la kala noqda, oo qof walbaba ay waajib ka ahayd inuu inti waajib ka sahayd inuu intii sabarto, ayaa haddana waxyaalo su-aalaha maalaayacniga ah oo ilaahay diinteennu ka digtay, laa tas'aluu can ashyaa'in in tubda lakum tasu'um, oo intaas ilaahay uu leeyahay oo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu lahaa ka joogsaday su-aalaha badan, ayaa su-aalihii waxaan weydiinaynaa su-aalba su-aasha ay ka shaqsiyan tahay qof waxa isaga u khaasa ka tahay, waxa sirtiisa ah tahay, waxa gurigiisa tahay, wax aan macno lahayn tahay, waxaasaan iskala dabuureegayaa. Qofka marka waxaa la weydiiyo, haddana la arko qofkan oo maantay waxaa ito ahaa faqiir caga maran, gacan maran, eber ah, laakiin usbuuc ka bacdi la arkayo kiyoo daara jeexanaya oo dabaqayale, waxa ay noqonaysaa oo aan la oranayn xaggee buu ka keena daa tiraahdo, la leeyahay ilaahay baa siiyey, miyaad u diidaysaa. Oo aan la oran ku war, haddee qofkani meesha wax ka soo keenay waa adduunka waxaa jirta waxa la dhaho isla xisaabtan iyo isloogaasho, muu soo dhacay, hadduu meel buu ka helay, hadduu meel ka helay caaway sakadii uu ka baxshay, wixii oo dhintaa la isweydiinaya inaan la weydiin karayn. Wixii oo loo jeedo in la sameynayo lacagtii kuwa ganacsi yar yar wataa ay lacagta usoo dhiibayaan ninkaas sheekha la yiri, ay lacagtooda inta u dhiibaan ay dhahaan noo sadaqee, meeshii iyaga la rabay inay iyagu dadka sadaqadu ay ku baxdo ku sadaqaystaan, isaguna halkaas siduu rabo ka yaalo. Waxaan maraynaa meel labada isqabta uu u taliyo ninka sheekha ah, oo amarkiisa uu guriga ka shaqeeyo, oo ninkan iyo gabadha isqabaan aynan labadoodu ahayn labada islahadla ee ninkaasi ku dhex jiro. Meeshaas marka aan marayno, dadow waxay ila tahay meel xun baan ku sii soconaa. Waxaan ku sii soconaa marka ugu horeysa dadkii diimihii naga horreeyey waxay ka bilaabeen sheekha inay su-aal weydiiyaan, si calaniyan bannaan u weydiiyaan, si siro hoose u weydiiyaan, marka dambe noo duca ay dhahaan, marka dambe ay halkaasii gaarto. Siday saa ugu socoto ayay caabudistu ku imaanaysaa. Annagu marka halkaas maantay kama fogin, haddaanan tiidhe ku dhex taagnayn, oo halkii ay kusoo degtay aayadda ah ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi, haddaanan mar kor taagnayn
قركان وسعر المعه ما حكينا يا وحكينا يا علنت حق التدوينات أنت بدنك إيمان يسع أو واحد يقول إيمان يسع إن أي ليهن وح صد لبول حاطه مرك أي ماذا لبول حاطه كلاك هذا واحد يمين واحد ضها تقليد الأعمى وثقة ثقة مطلقة تقليد الأعمى كنت يشعر دلع وقف كانوا مسكين ديانة يسعدوا يسقوا كان ما قالنا ولا قال يا وكلتا إيوه ثقة مطلقة إن كلسوني أن إن بحد لخير أو قان مركز تاس تماطه وح قف كاس كلا قف أنت هالسي أو أنت لوجد بي اسمك إيمان يور جواب تسمع قنصة استكبار وعلوا إن يسلوين هذا أو عرق إسلام راه أو وح نقضى تاس نحلك وح كبي شو مساع إنه قف كاس بها ربي يبان قاه وقارسيه كنا أودا ربي بعديته هالكاس دادو شلي مركي أي علوم دي سوفيا وطنك أبنى وحاية هاي تد أن لسك كرامي يو لكن أنا وحبا هاي سنين شل لوغو إيماني نين ترتيب حوشمد يلا اسكا سيو يو حوشمد دي سيدي لوغو دينا كارتين عقاها لغا نمكادو عقاها لوغو سجودو أن ماتي وحان مرينا كوي أو كوان كاكاسا دي وحي أي كوان سمينترين هتايا هاي توفي هتايا هاي أن وحي على الله مدودن أي كاكاسا دي مركي كاكاسا دي أي يجي waxay maray maantay nimbanka uu ka taajirsan yahay in lagu tacgaliyo kuwi shalay taajirna lagu ma tacgalinayn laakiin kuwan waxa lagu tacgalinaya taajirjaan taajirnimo intaas waxaan ku soo xiraya marka ana intaan ku soo xiraya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ila socda qaybta dambe ee aan kaga sii hadlayo isla arintan waa qaybta koobiyta maade assalamu alaykum